وزير الدولة وزارة عافيمات كسومالي لان محمود آدن جامع وابين كي حالي سوق غاري مقالة عيري قابا يا كورمي ريد اسماع اسبتال كمقالة سي وبلارين يا عسريين يا كسعوتو وحنا كورمير كاسي كدب وسيركو كقيب قلي مناسبة اسبتال كاسي لقو قبتي وقورين وحا هل كاسي كاد ليه غان سماع اسبتال كعير قابو مسوليين تهاي دا SDF يا شفاد يا سيدو كلا حل ديبانو حالة دوضا يتشل عسان تهاي تشيب كودا آني وحبكو تشيرينين اسبتال كمالين تهاي يا باين أود بيشين كدد كسوب وغدا بغل قف أي قارية لكن طبعاً أنا إسكب حين كارين وحن كوري شيب كذا كب حين كارين كار ككلية هدي لا دمير دسمانا وعدا إن إيمانا يا وهل كان لوج وذا إيمانا يو إلى بور من لقي إيمانا يو عرق قبل لوج إيمانا إن وحكو حجة ودخاتير تي دسمها صور رعي ومامل كشفات وشراء جهريبة وحصور رع أو كلا شغالة هي استركتر كود إن كل الشفات وحوي بدي هالشيء مشروع عن مامل كتالك عرق قبل قولي ستي إن هولا هاي كودنا وح كم ده وكوكا جدا مامل كعسبتالك إن هدا سيلوجو هلا مركا حلو waara oo ku jiri karo cutaal taqbal ka fog taasna waxa weeye waxa laga bilaabaya tababarada loo furayo ama u socda haday tahay noqoto shaqaalaha isbitaalka horta waxaan u mahadnaqayaa shifaad lacagtii shaqaalaha ka maqlay ay siisay aanu muddo maartii ka raagtay iyo hawlaha isbitaalka ka qabteen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa halkan waxaan ku aragnaa dhisme socday oo muddo daba socday 2 years ah oo intaas maalool baan lahaa mashruuc 3 years buu idii bilaabmay oo soconaya afar qaybood ayaa markii leeyda ayaa maxay haytay mashruucan kooban yahay sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Naaleya Ahmed Sheikh walaa wasiir dawladdu dhowr jeer bay u nooyay waxaan u maleynayaa intii uu joogay la magacaabay inuu Ceer Gaabo aad ugu socod badan yahay aadna ugu raaq badan runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baan kugu mahadnaqayna saasir wasiir boqolkiiba boqol waxaan ognahay wasiirada dalka deer la magacaabay ana wari aragba wasiirka nagu soo noqnoqda anagu meel fog baan joognaa waan ognahay in dantayada wado waxaan u kacay inaan ugu weynaan kelmad soo dhaweyn ay raahdo wasiirka wasiir waxaan ku leenahay kusoo dhawow gobolka iyo degmadaba boodkii deey noo sideen iyo wixii nala qaban lahaana wasiirka ay noo hayaa warka soo deynaya gabagabadina waxa halkaasii ka hadlay wasiir dowlada wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Maxamuud Aadan Jaamac oo sheegay inay tababar siin doonaan shaqaalaha isbitaalka Ceer Gaabo kana warbixiyay dhismaha isbitaalka halka uu marayo isoo noqnoqonayay mashruuca xukuumadda Soomaaliland ay la wado sanduuqa horumarinta Soomaaliland socodkaygani sidaan horeba u sheegay wuxuu daaran yahay laba arrimood koowaad inay tababar iyo abaar jira dal ee ba'an abaar gaagma reebta oo dad iyo dunyaba aad u jilay waa taa la sheegayo gobolsana geeri dad xoolayska daayo oo bilaaban qorshihii aanu dejinay ee gurmad ee wasaaradda caafimaadka sidii aanu ugu talagalay inuu socdo iyo in wixii aanu ku kordhin karaynay inaanu eegno sidaanu u xurray hawsha hawlwadeenadu siday u wadaan wax hay'adaha la shaqeeya iyo agencies inay sidaanu u qorsheynay ugu talagalay ay hawsha u galeen iyo in kale ee aan tribi isugu keen dambaysay aan dhagax dhigay maanta waa ilaahay mahad haduu dhismihii halkaan maray shaqaalaha payroll-ka dawladda ku jira waa 4 iyo 7 ee isbitaalka qoran ilaa 4 iyo 9 volunteer dhowey shaqaalaha qaar aad iyo aad noogu qaaliya baa jira qaar aan soo shaqo taginin oo meesha lacag u qaatana way truuca dadkii lacagta bixiyay markaanu kala heshiinaynay waxaanu qiyaasnay capacity-ga hospital-ka iyo wuxuu qaadan karayo baahidiisa aanu halkan u wadnaa barnaamijyo tababar iyo tayeyn dhaala Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.